kabaxo soo dhaweynta maantankaas soo dhaweynay waxaa jirtay saaka aroortii in gobanaga magaalada Garissa Cali Qorane uu saaka aniga ii bixiyey ama uu ii soo joodiyey tahdiid ama warning oo uu leeyahay aniga ayaa inaan qaaquul aan ka rida uu ka cabsi qabaa BBI-d Garissa ka dhaciisa. Horta tahdiidaas oo uu soo joodiyey ama warninka aniga uu siiyey waxaan hadda mar dhow aan Ingiriis aan ku dhahay horta waxaan u arkay inay tahay wax nonsense ama ma aragtay wax oo nin oday ah uusan ku hadlin. Waxa ka keenay ma garanay hadal aan qiimo lahayn macnaha aan ku fadhinin ayuu ku hadlay ninkaas. Laakiin ma fududaysa nolosha ayada ah ilaa hadduu yidhi gabanaaga waan dabagalaynaa oo gurigiisa aan u aadaynaa. Horta waxaan leenaa guriga bal imo waa guriga haddaad iman guriga imaan karto. Laakiin hadalka isaga ahna ma fududaysanin. Booliisada waan u sheegay, waxaan u sheegayaa madax laga wada yahay kursiga gabanimadana waan kaaga soo horeynay Caliyow. Waxaan kuu sheegayaa dadka reer Garissana wayna kala garanayeen. Anigu ma ihi nin aflagaada iyo xumaanta iyo maxaan kugu dhahaa nabad maaragtay qaaquul iyo dhibaatooyin ka abuura Garissa mihi. Reer Garissa cid kasta oo Garissa degan, qoys kasta oo Garissa degan, gaal iyo muslim way garanayaan cid aan ahay. Weligay intaa meeshaan ku jirinna laba qof oo isku xumaadeena ma jirin, dad isharyana ma jirin, dad balooti iyo wax isku qabsadana ma jirin, shufto iyo wax ishaystana ma jirin. Marka reer Garissa wayna wadanka way kala garanayeen. Adiguna taariikh baad leedahay, anu taariikh baan leeyahay. Marka waxay ila tahay aan kala xishoonno. Haddii arrintaas ay tahay cabsi iyo khoof ku saabsan siyaasana, waxaan ku leenahay siyaasana ibaado. yaaba isgaaray siyaasa way imaan doontaa. Laakiin waxaan ku leeyahay polepole, magaalada tan yaana halaynin, magaalada tan yaana dhibaato u soo jeedin. Magaalada ayadaba already iska kacsanba, dadkan walaalaha ah liajli siyaasa yaana iskugu dirin. Howl aan hadda kow jooginna yaa aminkan ma aragtay faraha lagu fafiiqin. Waxay ila tahay BBI-da magaceeda wuxuu yahayba ammaan waa ammaani, inay dadka isku dhaweysa ayaa loogu talagalay. Marka ma aha in anaga madaxda ahaa BBI-di la rabay in dadka isku soo dhaweyso in anaga aan ka dhigno wax dhaqanka kula fogeyn. BBI-na cid laga xigo ma jirto. Waxaan u sheegi rabaa gabanaga BBI-da cid laga xigto ma jiro. BBI-da batiyaasha oo dhan oo anaga aan ka mid ka nahay ama jubilee ha ahaato ama wife ha ahaato ama odium ha ahaato ama ANC ha ahaato ama kuwa kale ha ahaadaan, anagoo dhanba waa ku wada jirna. Haddii Garissa imaataan anagoo dhanba xaq baan u leenahay inaan ka hadalo. Wax uu hal cid ay leedahayna ma aha, wax ay hal faati u leeyahayna ma aha. Marka arrimaha noocaas hata yani caruurti yar raba ogsoon yihiin. Marka waxay ila tahay hadalkaas waa maaragtay hadal khalad buu ahaa, raallina kama nihiin. Waxaana leenahay waa hadalaha run ahaantii dhibaatooyin aan loo joogin hadda amankan bilaabi karaan. Marka waxaan leeyahay hadalkaas isaga ah umana baahnin welibana dadka reer Garissa. Waxaan ugu digi lahaa siyaasiinta qaarba waxaa lagu aqaanaa reer Garissa waxa waa ogsoon yihin. Siyaasiinta qaarba waxaa lagu aqaanaa markay siyaasadda soo dhawaato waxay maaragtay barteen siyaasa yaa duuni kabisa oo dadka la isku dira, siyaasa yaa pesanani oo dadka qabaa-isha la isku diro ayaa kaasi. Waxaan leeyahay siyaasiyiin noocaas oo kale ah yaa isku kindiri. Anaga magaalada Garissa waxaa kama rabno dhibaato, kama rabno dagaal sokeey ah, kama rabno dagaal qabaa-il iyo maat wax maana aan lahayn. Siyaasa waa wax imaan wayna tegi. Dabcan kama yeelayna cid kas cid aan ka yeelayna ma leh in dadkii anagoo arkayna oo taagan in maaragtay loo adeegsado siyaasa mbayambaya oo aminkan la bilaabo waxaan aan lahayn. Marka intaasaan sheegi rabay
si nidaam ah, si walaalnimo ah, si oo ay ku jirto wanaag ha lagu wado hawsha danna ha la qabsado. Hadda gabadhaan waxaan u sheegi rabaa shaqo badan baa ku taala magaalada Garissa. Shaqadaada hadda sanad barbaa ku harta shaqadaada la qabsado ma aha in maarata hadda amaka anaga isku mashquulo iyadoo waqtiga kor aan jooginba waa laga fiican yahay. Waa mahadsantihin.